magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland lagu qabtay siminaar ku saabsan sidii ay baahiyaha ka maqan u heli lahaayeen dadka barakacayaasha ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo sidii ay u soo dooran lahaayeen musharixiin iyaga matala sida uu jideynayo dastuurka Soomaaliland maadaama ay yihiin dad tiro badan oo soo saari kara musharixiin iyaga matala siminaarkan oo socon doona muddo 2 cisha waxa soo qaban qaabiyay ururka COMPAD oo ka shaqeeya arrimaha bulshada dadka jilicsan iyo waadeegida dadka barakacayaasha waxana siminaarka maalgelisay hay'adda Nizam halku dhiga siminaarkan ayaa ahaano moor qabyaalad ugu horeyntii waxa siminaarka ay Ufurey Ahmed Yusuf Hussein oo ah madaxa ugu sareeya ururka COMPAD isagoona faahfaahiyay ujeedka siminaarkan barakacayaasha loo qabtay waxana uu u sheegay in codkooda tirada badan ay ku soo saari karaan musharrixiin iyaga matala oo baahiyahooda daboola isla markaasina aanay ku dooran qabyaalad qabyaaladii la cudur jiro oo la baabiyo oo meesha laga saaro oo barakacayaashu helaan meel ay u ciirsadaan cid dareenkooda kale leh waxaan ku talinayaa dumarka idinku dareen dhow laakiin xub baadashina codkiina meeshaad marinaysaan codkiina waa in la mideeyaa waa in barakac walba inta codeynaysa la og yahay waa in codkiina aad meel marisaan waa inaad talo ku marisaan doorkii hore waxaanu ka shaqeynay qof barakacayaasha ka mid a inuu doorashada 2 qofood 3 qofood waa soo saari kartaane in sharaxaan haddase way taasi way suureeb weyday haddase doorkan dad baa jira wax idin qabanayo wanaagsan oo heegana xisbiga ay doonaan ha ahaadaane inaad kuwa codkiina aad siisaan inaad fahamtaan waxaa halkan laidinku yeelay oo laidinku yimid bal constitutionkii soomaaliland baa wuxuu idin qeexaya ama idin damaalo qaadaya inaad ka qayb geli karaysaan aad musharax noqon karaysaan constitutionka idin damaalo qaadaya inaad ka faa'idaysataan yaan halkan anigu idinku sheegayaa haddii ilaahay idmo doorkanna waa in ay noqotaa in meesha laga saaray wixii la odhan jiray qabyaaladii laga saaro oo doorashadii aad ciddaad codkiina siinaysaan ay noqoto cid la wada og yahay aad isku wada raacdaan ood iska shaabaysaan oon hameel baabkiidii ka xidhan doonin qaar ka mid a barakacayaashii qaybta ka ahaa siminaarka ayaa ugu horreyntii u mahadceliyay ururka COMPAD ee siminaarka u furay iyagoona ballan qaaday in doorashada soomaaliland ay dooran doonaan musharixiin iyaga matala oo aanay ku dooran qabyaalad waxaan halkan maanta isugu nimi oonu ka shiraynaa aanu isugu nimi inaanu maanta ku sheegayno in aanay jirin doorashada inagu soo fool kale noo qabyaala inaanay jirin sidii doorashadii hore ayna soo martay ee waxaan ku idhi xisbiyadeennii aynu ku kala weecweecannay inaanay maanta ahayn ree hebel baan ahay iyo ree hebel baan ahay inaanay maanta ahayn ayaan halkan ku gorfaynaynaa nin waliba wuxuu yidhi reerkiina yaan laga badini laakiin maanta waxaa loo baahanyahay in laga guuro qabyaaladii oo wax ina anfaca aynu dooranno imanka dadkan idbcyada ah waa 60,000 sida lagu qiimeynayo 60,000 waxay soo saari karaan intaasoo nin qabyaaladna waa taasoo dee wax alla waxay tartaa u jirtay waxay dibisan mooyaane waxa ay raacataa annagu waan dooran karnaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa iyo ciidiisa iyo calankiisa wuxuu qabanaya waan soo saari karnaa mahaygoon kun goor waan soo saari karnaa maxay tahay waxaan ku ihi waxay meeshaa isugu nimna waxa weeye inaan laga hadlo maqranaasayada ciddii doorashooyin baa wadanka ka soo socda maxay tahay ciddii wax noo qaban lahayd annagoo ah 60,000 oo gaarina barakacayaasha gobolka inaan ciddii wax noo qaban lahayd maxay tahay annaga wax noo tarlan inaan maqranaasaa soo saarno oo aanan u eegin qabyaalad iyo kan baa ree hebela iyo kan baa caynkan xariirka oo saar telefishinka Star Hargeysa.